madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa mar kale ku celiyay in madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ay diyaar u yihiin xalinta tabashooyinka kala duwan ee ay qabaan shacabka reer Hiiraan qaarkood kuwaasi oo ku aadan dhinaca maamulka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dadku wax taban karaan, loona baahan yahay inay u maraan waddada saxda ah ee xal lagu gaari karo, waxaana uu intaasi raaciyay in weli ay diyaar u yihiin in la xaliyo wax walba oo tabasho ah oo ay qabaan dadka qaarkiis. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka in wax dhibaata ah aysan jirin dadka qaarkiis ee fahamsan in mucaaradnimadu ay tahay dowlad dumis, ay taasi tahay mid qalad ah, madaxda dowlad goboleedka Hirshabeellena aysan waxba ka qabin in la mucaarado. Waxaana uu sheegay in wixii xaq ay u leeyihiin ay helayaan, wixii kalena ay ka qancin doonaan iyadoo aan wax dhibaato ah dhicin. Dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan ee 7 bilood dhex joogay, waa u mahad celinaa. Waxay tabanayaanna waa ka wada hadlaynaa, waana ka qancinaynaa. Haddii aan la idmo, wixii xaq u leeyihiinna waa heli doonaan. Wixii hadda si kale dadana gaaral way ugu sheegaana, waa ka qancin doonaa haddii aan la idmo. Annaga dadku hadday qaarkood isleeyihiin duqa muddaa meesha lagu celceliyo, muddaa madaxweynihii kale imaama kariya midiyaha laga yiriyo, hadday waxaas inaan ka dhib qabno dadku ay ugu qabaan. Soomaalidu waxay tidhaahaa ilmarnimo dhalin kuma kor boodboodaan. Dadka madaxaan u nahay, waana ka dhalannay, waxna waa la taban karaa, kala fikir waa la noqon karaa, laakiin sidii ugu fiicneed oo dad wax taban ah ugu mucaamilaan ayaa loola mucaamilayay. Waana ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Haddana diyaaraan u nahay, wax alla waxay tabanayaan in sida ugu wanaagsan aan ugu joogsanno, waqti u siinno, aan ula fariisanno, aan uga daaweyno haddii ilaa idmo. Hadday dadka qaarkiis isleeyihiin joogitaankii faraha badnaa iyo mucaaradi iyo wax ay ka dhib qabaan nimankaan madaxdaahu, anoo afkaygii afka madaxweynahaba ku hadlaa, waxaan idiin sheegaya wax dhiboon ka qabnaa uma jiraan. Diyaaraan idiin nahay, waxwaa taban kartiin, waxa tabanaysiin waa wixii saxana waa helaysiin, ood xaqaan u leedihiin. Wixii aanad maaragtay xaq u lahaynahoo si qaldan dad gaarah u turjumayaana, waa idiga qancin doonaa ayagana, waxaan idiin qancin doonaa si ay sax u ahaynaan idii u sheegi doonaa haddii ilaahiyba waana naga qaada doogtiin. Waxaanan rajaynaa ilaah idankiisa ayadoon qofu qof ciid ku xaarin, qofu qof ayna dhagax ku dhufan, qofu qofu ayna war qaraar dhihin, in wax walba laysugu laabsan yahay ay dhammaan doonaan. Dhammaan sayna reer Hirshabeelle gacmaha isqabsan doonno, gaar ahaan kuwa Hiiraan joogoon hadda 7 bilood isla joognay, aan dhammaan gacmaha isqabsan doonno ayadoon wax dhibaata ah laga dhex dhihin ilaah idankiisa. Cumar Guxurbaynta City.